kulan loo ballansan la maanta in looga dooda xeerosaadka baarlamaanka ayaa waxa uu baaqday koormla'aan iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka ah ay si aad uga hadleen arrintaasi hase yeeshee guddoonka baarlamaanka ayaa waxa uu ka codsaday xildhibaanada oo safar dibadda badankoodu ku maqan inay si degdeg ah ku yimaadaan gudaha magaalada Muqdisho. Waa kan wariyaha iyaga Cabdikariin Cali Aadan oo warbixinta aynu haya. Fadhigii maanta xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ay ku lahaayeen xaruntooda Villa Hargeysa ayaa maanta waxa uu baaqday koorom la'aan iyo inaysan soo dhammaystirin xildhibaanadii loogu talagalay in uu ku furmo kooramka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in 72 xildhibaan oo keliya maanta ay soo xaadireen fadhiga ama kulanka maanta golaha shacabka ay ku lahaayeen xaruntooda Villa Hargeysa, taasi oo la filayay in maanta looga hadlo xeer hoosaadka golaha shacabka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Madobe oo kasoo qayb galay kulanka isla markaana kulanka furay iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa labaad ayaa waxa gudoomiyuhu uu ku dhawaaqay inuusan furmi karin kooramka golaha shacabka maadaama intii loogu talagalay aysan soo xaadin in kooramku ku furmo. 139 ugu yaraan ayaa loogu talagalay in golaha shacabka fadhigooda markaasi uu ku furmo kulankooda maalinkaasi, balse maanta keliya ay kasoo qayb galeen ilaa iyo 72 xildhibaan. Gudoomiyaha ayaana ku dhawaaqay inuusan furmin kooramka golaha shacabka isla markaana uu u furmi waayay xildhibaanadii oo kala maqan isla markaana aan imaanin hoolka uu ka furmayo kulanka golaha shacabka Soomaaliya. Laga rabaa 138 ilaa 140 ayaa laga rabaa. Marka sidaa daraaddeed shirkan official uma furmi karo. Waa kow dadka qaar dibadaha jiraan, marka maadaama ay sidaa tahay oogoo jaanis yaraan siinaynaa si aan maaragtay marabaa intii baarlamaanka la ballamiyo haddana koorumkii yaraaday aan la dhihin jaanis aan siinaynaa. Anigu waxaan marka qabnaa guddoon ahaan arrintaas waa iska hadalnay. Markaan fiirinay dadka meel ay ku kala maqan inay markaan ogaanay waxaan noo soo baxday in ballanta laga dhigo 12 bisha maanta kowga ah 12 bishan xildhibaan kasta oo golaha shacbiga baarlamaanka 10 ku jiro inaysan maqanaanin. Haddii wax maaragtay duruuf gaar ah oo loo garaabay haddaysan jirin xildhibaanada waxaan u jeedinaynaa shirkeeni kan ku xiga wuxuu qabsanaynaa hadduu alle idmo 12 bisha juun yaana isugu imaanaynaa shirkaas xildhibaanada dibadaha ku maqan dalka gudihiisa ku maqan. Waxaan leenahay maalintaas xildhibaanada inay hadal soo noqdaan arrintaasan jeedinaynaa. Xildhibaanada sharafta leh maalintaasna waxay noo noqon doontaa qodobadii maanta naga baaqday inaan ka doonno. Sababtaan u yeelnayna waxaan ogaanay xildhibaanada qaarkood inay safar dheerdheer isaga jiraan. Marka marabaad waxaa maamtay baarlamaanka sharaf u ahayn in intaan sida iclaamino haddana koorumka yaraada la yidhaahdo sharaf inooma aha. 12 bisha juun ayaa shirkan ku xiga qabsanaynaa xildhibaanada dibadii dalka joogana taasaan usoo jeedinaynaa. Xildhibaanada joogana maaragtay ayagana waa idinku mahadelinaynaa haalaysu dulqaato. Dhinaca guddiyadana waxaan bilaabi doonaa iyadana insha allaahu mar allaal markii xukuumadda taradeed ii la dhiso arrinteed meel fuushana waxaan bilaabaynaa dhismihii guddiyada. Dhinaca xukuumadda miisaaniyadii waa diyaariyeen ayagana waxaan leenahay ka hor intaan maaragtay 12 juun la gaarin inay miisaaniyadda soo gudbiyaan si gudbiso xukuumaddan ayagana taasaan u jeedinaynaa. Aad iyo aad ugu mahadsanteen, aad iyo aad ugu mahadsantihiin shirkeena maaragtay aan maanta ku talgalaynay guddigeeda sharafta leh oo xildhibaan maaha waa guddiga ayaga naftarkooda guddiga dastuurka waxaa sharaf u ah koorumka maalintuu dhammaado in ayaga naftarkooda baarlamaan ku hor dhaarino. 12 soo hadlanayaan idinka oo mahadsano raalli ah idinkan 12 soo hadlana muddadeenii waa 12 juun markaasaan isugu imaanaynaa. Fadhigeena maanta waa noo xirin yahay. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Dhanka kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa kulanka markii uu furmi waayey waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan in kulanka golaha shacabka uu furmi waayo xildhibaanada soo xaadir waayey awgeed. Iskuna magacaaba aniga la ismagacaabay hooyadii baarlamaanka joogta 22 sanadood waxa ina sheegayaa hooyoy anaga waxaan mas-uul ka nahay shacabka Soomaaliya mas-uul ka nahay meelka ilaa loo yacaday ilaa meesha u dambaysa mas-uul ka nahay. Waxaan ka xumahay iyadoo baarlamaankii la dhisay bishii hore ilaa haddeertan maanta nasiib darra maanta u horreysay 70 xildhibaan timid 70 xildhibaan oo timina 100% waxa waa dadkii joogay dadkii hore dhalinyarada cusub hadda soo gashay in wax loo sheego ani waxbaan u sheegayaa. Ani markaa koob baarlamaanka soo galay waan xiiseynayo nusacana kama maqnaanaynin baarlamaanku waa la maqan yahay dadkii ma joogaan
waxaan maqlay hadda xilibaan leh wax dhibaato ma jiraan xaal iyo waxaas waxa sabeen waay dhibaato waa jirtaa shacab aan matalayo maanta dadka dhagaha korba u hayaan ilaa maanta barnaamijka Soomaalida shirayo dhagaha kor loo hayaa maxaa ka soo bixi doono xeer hoosaad wax lagu kala shaqeeyo oo nidaam noo degsan weeye aan markaa waxaan u sheegay xilibaanada maqan iyo gudoonka labada waxaan rabaa inaan u sheego barnaamijka maqan ee dhalinyarada ah waa la ogyahay barnaamijka si lagu soo galay maanta si lagu soo galay waa la ogyahay dhalinyarada haday tahay haday gobol ka yimaadeenba shacabka kama ama dhaqarsoono dhibaatooyinka iyo dibka lagu soo galay barnaamijka is ogyihiin anigoo intaasoo dhibaato ay soo maray oo barnaamijka waxaan uga u soo maray maantana inaan shaqeyn waayo koramkii buuxin waayo horta sharaf darro waxa u tahay dadkii soo doortay shacabkii soo doortay ay sharaf darro u tahay xildhibaanadaas maanta koramka buuxin waayo dadkii soo doortay ay sharaf darro u tahay talabaad gudoonka gudoonka waxa weeye markuu sheegayo waa inuu u soo diraa xildhibaanada misid u soo diraa qof kasta u soo diraa telefoonadooda wada haysta inay ku soo diraan aniga Zeynep waxaan la kulmo dadkii dariiqii oo xiran oo leeyahay barnaamijka shiraysan ku imid marka waxaan leeyahay dhalinyarada xildhibaanada hadda soo galo anaga joognaan waxayna sheegno waxayna sheegno wafdi baxayo tagay bay dhaba tagay ama galmudug tagayane adiga dantaada ma aha xukuumad baa socoto xildhibaan ma socdo xildhibaanka aad istusinaysa gobolka markaa tagaysid barnaamijka dhexdiisa ku matal xaalad way degan tahay saa la socotaan waxaa loo ballansanaa inuu barnaamijku soo yimaado maanta bisha ay kow tahay juun xeer hoosaadka iyo arrimo ku saabsan waxa saada warka ku qaadateen waxa xidhmi waayo koorumkii oo safarkii lagu jiray iyo doorashadii la soo galay darteed safarada xildhibaanadu ay kala galeen ay meelaha ku kala maqan yihiin ayuunbaa kolley sababay dee wax kale dhibka loo jiraa ma jiro maadaama koorumku xidhmi waayo in dib loo dhigto oo maalinkaa laga dhigtaa ma wax cusub arrintaas sibaad moodeena saxaafad uga yaro boodsan tahay oo ballantaa dib loo dhigay iyo koorumkaa xidhmi waayey maaha dee wax la sii naxnaaxiyo ama wax la buunbuuniyo maaha cabdikariim cali aadan soomaali cable tv muqdisho